مانتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام كدي برامج كان وح وقيب كي هاي برامج كي اي نودني او انا وغم قاعد دري تريبل دي ديار غروغا ديوان غلينتا دورا شوينكا برامج كي اي نوغم قاعد دري وح اي نوجو هلكم فديا وفت كسعدا هير ستيت ام هير دولديد او وسيرا يا خيل دبانا وسيرا كخغينو يا لا تليال سره اي كميديين oo kasoo jeeda deegaanka ujeedaduna waxa weeye sidii ay u wacyi gelin uga sameyn lahaayeen deegaankeena waa arin mustaqbal waxayna ku soo aadan doorashooyinkii dalkeena ama diiwaan gelinta ayaa ugu soo horeysa kadibna golayaashi deegaanka ayaa ku xigi doona 28ka bisha ayaa la qorsheeyay in la daahfuro gobolka mudug doorashooyinkii 28ka waxa bilaaban doona tababaray dad ka shaqeyn lahaa gaar ahaan ardayda jaamacadaha oo dhinaca farsamada iyo kombiyuutarada ku shaqeyn doona waxay ahayd fursad aan wax badan sugeynay anigu konton sanaan jiray oo weligay wax ma dooran laymana dooran fursad saas qaali ah weeye waxaynu sugeynay xilli dheer dadka deegaanadan degana waxa ay sugayaan runtii u gaar ahayd inay ahaayeen dadkii ka dhiidhiyay xilligii kala talisyada waa fursadii inoo soo mirtay abid oo aynu lahayn dhinaca kale waxay noqonaysaa taariikh waa taariikh qormaysa انتنا كشقيسي يا انتنا ان كشقين او كونسين كولي قبطه تاريخ لا يا قوري دونتا مركا انو كغودبنا دورشوين كان بري 20 سنه كدي waxaa la isweydiin doona maalin ba jirtay doorasho laga hadliyay anigu dadkii u ololeynayay baan ahaa anigu saasaan ahaa anigu aan taagnaa waxaan doortay waa lay doortay taariikh way qormaysa waxa la yiraahdaa Puntland waxay ahayd maamul goboleedka ugu horeeyay Soomaaliya oo Puntland la dhiso oo laga dhiso Soomaaliya tan waxay noqonaysaa goobtii ugu horeysay doorashadaas loo dhaqaaqo Soomaaliya taariikhdaas waxayna ka rabtaa difaacasho iyo ilaalin iyo juhdi bayna ka rabtaa inaynu gelino hadii Allah awood loo galaado maalintii la dhisay Puntland dad badan oo joogay anigu aan ka mid ahay waa ku faanaa waxaan daraanaa waan joognay Puntland dhismaheeda Sooma anigu waxaan ahaa junior wariyaha dadkii ka hawlgalayay baan ka mid ahaa waxa la igu daray guddi la yiraahdo guddiga dhowrtada dadkii ku jiray waxaan ka garanayaa Cabdi Xirsi Qarja baan ka garanayaa oo wasiirka amniga ka soo noqday waxaan ahayn shan nin mise lix nin baan ahayn maxaan samayn jirnay daawad hortiisa islaamaha fadhiya ayaanu jirgaan qaadan jirnay ee baaldi markaasaan oran jiray caanaha noogu shuba dhowrtada eeda shirki noogu shuban dhihi jiray markii baaldigu noo buuxsamo mid baa dhay noogu shubta mid baa karuur noogu shubta mid wax baa noogu shubta xaggaan kula noqonaa laba baaldi baa loo kala gooyaa biyaha lagu daraayo sankor argooyinka loo qaybin jiray sidaasay Puntland ku timid maanta waa taariikh aan ku faanayna inaan joognay sooma berrita waxay noqonaysaa taariikh lagu faano runtii aan difaacana taariikhdaas doorashooyinkan hadda diiwaangelinta baynu ku soo aadan waxa la rabaa dadku dhamaan inay isdiiwaan geliyaan waxa weeye xuquuq aynu leenahay oo dastuuriga inaynu isdoorano ma intaas oo kaliya maya waxay heshiis bulsho aad qarameedka ugu horeeya Puntland ay gasho waxaa lagu ansixiyay in 3 sano gudahood doorasho lagu qaban doono marka waxay heshiis bulsho aan dadkeena la galay ma intaas oo kaliya maya waa heshiis bulsho waa heshiis habkii qabaa'ilka waynu ku daalay lagumana wada joogi karo waxaynu u baahanahay nidaam dowladeed aan uga gudubno ma intaas oo kaliya aan uga baahanahay maya way sii soconaysaa waa dib u heshiisiin meel kasta qabiil baana wareeriyey oo inoo taagan meel kasta qabiil baana wareeriyey nafteena ka qabtay ree hebel baa halkaas soo jooga ree hebel baa halkaas soo jooga war waxaanu waynu ka baxaynaa haddii nadaam qabiil gaar odayaasheenna qabiilkuna waa nasanayaan waxaynu ku wareerin jirnay mid xildhibaan doonaya qadu inoo sameynaya xaggu oraya qarash baa ka baxaya markaasay ku wareeri jireen odayaasheenna dhaqanka sida cadaalad ugu sameyn lahaayeen soomaa sida cadaalad ugu sameeyaan shan nin oo reerkaaba ordaysay nin walba ordaya way ku wareeri jirteen shaqa idiin ahayd laakiin maanta waan ka baxaynaa idinkuna waa nasanaysaan odayaasha dhaqanka hadaa tihiin waxaynu ku daalay in dikreeto leena ku soo magacaabo waxaynu ku daalay nidaamkii ahaa taraysiga yaa reer hebel baa markaan iska leeyahay reer hebel baa markaa iska leh ma waxaas baynu sii difaaci karnaa ma difaaci karna waxaas yaa nin inta loo sheego madaxweyne ama wasiir loo sheego la yiraahdo ninkan waa nin wanaagsan dikreeto ku soo magacaabo oo dikreeto lagu soo magacaabo oo hadhowta meesha markuu yimaadeen waxba u kala garanayn suu baalaha saa u leeyahay oo u rafanayo marka dambe la isaga meesha iska ka taga yaa waxaas aanu sii jiri karnaa ma ku sii jiri karo waxaan u baahanahay inaan nidaamkan u gudubno haddii Allah awood loo galo dadkeena waxba lama weydiin jirin cid wax idin weydiin jirtay ma jirto
nadaamkii ayaa dadkii lagu soo celiyey waxaa la rabaa in hoos ka soo dhisno oo idinka wax laydin weydiiyo see wax laydin weydiinayaa markan waxaanu ku jirnaa wasiiradii xildhibaanadii oo dhan baa hortiina jooga waxay idinka dhaadhicinayaan ay u ololeynayaan sidii aad isu diiwaangelin lahaydeen oo aad xaquuqdiinna qadiyad ahaan aad u difaacan lahaydeen laakiin marka ku xiga maxaan idinku imaanaynaa annagoo idinkala shukaansaynaa idin imaanaynaa xisbi hebel xisbi hebel baa nahay annagu xisbi baa nahay magaciisu aniga iyo codee annagoo galgalayna idin wada imaanaynaa soo ma yaa yaa awal waxaydin weydiin jirin cidna waxaydin ma weydiin jirin yaa marka aynu isdiiwaangelinno intaas oo keliya ma ahan mashaariicda laga qaato hay-adaha waxaa lagu saleeyaa tirada dadka ha u dhug lahaanina halkan inta qof oo iska diiwaangelisa ayaa mashaariicda la siinayo ay ku salaysnaan doonaan haddii allah u oggolaado.